بالعلم والعقل نستعين وليحيى الإلحاد العظيم العلم وكذب المتدينون. Hay soo dhawaada dhammaantiin waa barnaamijkeenii iftiinka nolosha aan uga hadli jirnay arrimaha waxbarashada caafimaadka iyo bulshada. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan quraanka. Sidaan ognahayba quraanku waa tiirka ugu weyn islaamka, waana midka ay had iyo jeer cuskadaan haddii qof muslin ah aad weydiiso waxa kaliya uu caddeyn u hayo in ilaahay uu jiro waa quraanka. Waxay aaminsan yihiin in quraanku uu yahay mucjiso, wax kale oo ama cid kale oo samayn karaysana ma jirto. Maanta marka waxaan rabnaa inaan arrintaas miisaanka saarno oo aan baarno maxaa ka jira. Ilaa wax kasta waa la iska hubiyaa. Okay, muslimiintu waxay aaminsan yihiin in quraanku uu yahay mid ka soo degay lawxul maxfuudka oo ah meel ilaahay agtiisa oo ah ayuu ku qoran yahay. Waxay kaloo aaminsan yihiin in halkaas uu ka keenay malag la yiraahdo Jibriil oo ku soo dejiyay Nabi Maxamed. Waxay kaloo aaminsan yihiin in Cusmaan bin Affan uu ahaa ninkii quraanka isku aruuriyay oo hal buu ku qoray. Buugga maanta aan haysanana waa kii uu qoray oo aan waxba laga bedelin, xaraf xataa lagama bedelin. Marka waxay aaminsan yihiin in quraankii soo degay Nabi Maxamed ku soo degay markay taariikhdu ahayd 610kii iyo kan maanta aan haysano inuu isku mid yahay. Marka arrinta aan doonayno maanta inaan miisaanka saarno oo aan baadhno waa arrintaas. Saan ognahayba muslimiintu ma aha dad caqliga iyo cilmiga isticmaala. Had iyo jeer waxbay aaminsan yihiin, waxaas ayay ku dhagan yihiin. Haddii aad u keento caddaymo meelo kale ah ama cilmi ah ama caqli ah ama taariikh ah kama dhagaysanayaan. Sidaas darteed maanta waxaan caddayn u soo qaadan doonaa oo keliya buugaagta ay u yaqaanaan inuu yahay buugaag saxiix ah. Xataa uma soo qaadan doono buugaagta dadka kale ee muslimiinta ah sida shiicada oo kale ay aaminsan yihiin. Waxa kaliya aan u soo qaadan doono waa buugaagta ay ayagu saxiixa u aaminsan yihiin. Okay, buugtooda maxaa ku qoran marka quraanka aan maanta haysano ee aan maanta akhrinayno? Sidee buu ku soo degay? Sidee baa lagu qoray? Sidee buu buug u noqday? Sidee baan buuggaas u akhrinaa maanta? Sahih Bukhari kitaabka 6 xadiiska 509 wuxuu leeyahay Abu Bakar wuxuu leeyahay Umar ayaa ii yimid oo igu yiri rag badan oo xaafidul quraan ahaa ayaa geeriyooday oo dagaalkii ku geeriyooday. Waxaana ka baqayaa in quraanku uu lumo waxaan ka rabaa inaad quraanka qorto. Waxaan ku iri way igu adag tahay mana samayn karaayo wax uusan nabiga xataa i amrin inaan sameeyo. Macnaha wuxuu ku yiri arrintan nabigu ma amrin, hala qorana ma oranin, sidaas darteed ma samayn karaayo. Wuxuu leeyahay Umar ayaa wax badan igu celceliyay arrinkaas ilaa markii dambe aan ka ogolaaday. Qalbigeygii ayaa Ilaahay geliyay ayuu leeyahay, sidaa darteed ayaan ku ogolaaday. Quraankii ayaan soo aruurinay oo meel kasta uu ku qornaa iyo dadkii ka soo haray dadkii dhintay ayay ka qoreen, buug bay ka sameeyeen. Buuggaasna waxay dhigeen guriga Xabsa. Waa sida sunnigu aaminsan yihiin in quraanka saas lagu qoray. Markii rag badan oo quraanka xifdisanaa ee dagaalkii Yamaama ku dhinteen ayay intii ka soo hadhay iyo wixii meelaha dhagaxaanta iyo hargaha iyo ku qornaa ayay soo aruuriyeen, kadib ay kitaab ka dhigeen, Xabsayna u dhiibeen. xadiiskaas xadiiska ku xiga wuxuu leeyahay Xudayfa bin al-Yamani ayaa Cusmaan
u yimid oo ka codsaday in quraanka la qoro macnaha halkaas labadii xadiis ee isku dhawaa ayaa iskhilaafaya Soomaalidu waxay tiraahdaa hadaa been badan tahay xusuustaada ha badato wixii hadda aad tiri hadaad garan weydo taasi waa doqonnimo cad weeyaan quraankii waxaa la yiri waaba qoran yahay kitaab baa loo qoray meel baa la dhigay sababta hadana loo baahan yahay in la qoro maxay tahay naga ma fahmin muxuu leeyahay ninkan marka Xudayfa muxuu leeyahay maxaa yeelay dadkii reer Shaam iyo Ciraaq baa isku khilaafsan quraanku mid buu ahaabe maxay tahay khilaafkan imaanaya Cusmaan ayaa u yeeray afar nin oo xaafidul Quraan ahaa oo ka mid ahaayeen Zayd bin Thabit Abdullah bin Az-Zubair Sa'id bin Aas Abdullah bin Harith afartan nin buu u yeero wuxuu ku yiri quraanka ha la qoro haddii wax khilaaf dhexdiina uu ka imaadana had iyo jeer raaca Quraysh maxaa yeelay quraanku luqadda Quraysh buu ku soo dagay macnaha ilaahay luqadda af carabiga xataa uu si kala jecel yahay carabiga Qurayshtu jecel yahay sidaas baan yeelnay buu leeyahay marka ninkii oo markii aan dhameynay ayaa waxa kaloo la sameeyay koobiyo loo kala digray magaalooyinka islaamka oo dhan macnaha markii ay buug dhameeyeen ayay koobi ka sii sameeyeen markaas loo diray magaalo kasta oo muslimka waxa la yiri kaas kaliya la qaadan karaa wixii kale dhan hala gubo quraankii kale iyo wixii ay ka koobiyeenayaan iyo wixii kale dhan baa la yiri hala gubo arintaas shaki baa ku jira maxaa yeelay waxa sidiisaba markii uu yahay taariikhi iyo cadeyn iyo wixii wax laga koobiyeenayay originalki waxa haboon in meel la dhigo si hadii uu khilaaf imaado loogu kala baxo originalki nasiib daro muslimku si kale u fakiraan wixii dhan bay gubeenba marka kitaabkii macnaha qornaa ee xafsa yaalay hadana mid kale la sameeyay koobiya la kala sameeyay meelihii kala loo kala diray maxaa kaloo ay aaminsan yihiin marka sunniyiintu hadii ay saa aaminsan yihiin in kitaabadii maanta aan haysano uu ka kala yimaadeen kitaabadii barigii Umar uu magaalooyin kala dhigay oo kitaab walba la qoray kitaabkaas laga soo koobiyeenayay macnaha ma dhici karayso in iskhilaaf iyo iska hor imaad uu imaado nasiib darase isla buugtooda waxa ku taala waxyaalo iska hor imaanaya maxaa kamid ah inay leeyihiin aayado badan ayaa lumay buuga sunan Abu Daawud wuxuu leeyahay aayado badan oo quraanka ayaa lumay oo dadkii ku dhintay dagaalkii Yamaama ay garanayeen qof kale oo aayadaas si fiican u xifdiyana waan weynay macnaha quraankii markii la qorayay quraan badan baa la waayay dadkii xifdisanaana waa dhinteen marka fikirkan quraanku waa xifdisan yahay oo Ilaahay baa xifdiyay halkaas uu ka baxayaa buuga kale ee Siyuut buuga kale oo la yiraahdo al-itqaan fi al-ulum al-Qur'an wuxuu leeyahay qofkiina yuusan dhihin quraanku waa kaamil ha yiraahdo oo kaliya quraanka aan haysano maanta waa intii ka badbaaday kadib intii la qoray macnaha quraanka amaanta aan akhrinayno aan haysano lama oran karayo ayuu leeyahay waa quraan kaamil maxaa yeelay quraan fara badan oo ragii xifdisanaa ay dhinteen ayaa jira buuga saxiixul muslimka kitaabka shanaad xadiiska 2286 wuxuu leeyahay waxaa jiri jiray suurad dhan oo quraanka kamid ah oo suuratul tooba oo kale ah oo aan ilaawnay waxaan ka xasuustaa oo kaliya aayada dhahaysa hadii labo waadi oo hanti ah laga buuxiyo bini'aadanka mid saddexaad ayay weydiisanayaan wax aan carra ahayn calooshoodu ma buuxin karto waa ajaib halka iyadana waxa kaaga cad in quraan fara badan iyo aayado fara badan iyo suurado dhan halkaas ay ku luntay buuga saxiix Bukhari isagana muxuu leeyahay
xadiiskan uu soo wariyey Anas bin Malik wuxuu leeyahay waxaa jiray aayad kusoo degtay qabiiladii carbeed ee Reel, Dakhan, Dakhwan, Usaya iyo Bini Libyan oo aan akhrin jirnay balse kadib quraanka laga saaray aayada dhan oo qabiilkaas kusoo degay oo qabiilka ka sheekeynayay oo aan akhrin jirnay yaa maanta quraankii ka maqan ayuu leeyahay. صحيح البخاري بوك سديدات حديثك 817 wuxuu leeyahay uu soo wariyay Anas ibn Anas wuxuu leeyahay waxaan akhrin jirnay aayada dhagax ku dilka waa qofka asagoo reer lahaa zinaysta waan xifdin jirnay waana akhrin jirnay balse maanta quraanka kuma jiro ayuu leeyahay isagana aayad dhan oo quraan ku jirtay oo dhahaysay qofkii asagoo xaas leh ama xaas kursaday zinaystay dhagaxa lagu dilo kuma jirto maanta quraanka marka. xadiis kale oo soo warisay Aisha ummatul mu'miniin waxay leedahay quraan dhan ayaa riyo cuneen waxay leedahay aayada dhagax ku dilka iyo naas nuujinta Ilaahay wuxuu soo dejiyay 10 jeer waxaan ku qoray warqad oo waxaan geliyay barkinta hoosteeda markii nabiga dhintay ayaan ku mashquulay xabaashiisa riyo ayaa guriga soo galay oo cunay waraaqihii macnaha aayadan Ilaahay aayada wuxuu ahaa aad u jecel yahay oo rabay dadkiisa inuu gaarsiiyo oo 10 jeer soo dejiyay aayadii sidaas ahaa ee ka sheekeynayay qofkii zinaysta dhagax lagu dilo iyo qofkii wax isku tihiin ama wal inaadeerka ama qof wax isku tihiin oo aad qaraabatihiin hadii uu gurigaaga imaanayo waa inaad ama qofkii shaqaale ahba guriga ka shaqeynayo waa inaad isaga iyo xaaskaaga qol inta isku soo xidho aad tiraahdo xaaskaaga naaska ka jaq naaska uu ka nuugo markaas kadib wuxuu u yahay mahram waxaa la oran jiray ridaacul kabiir aayada dhan oo ka sheekeynaya oo Ilaahay 10 jeer ku soo celceliyay ayaa waxaa soo galay riyo halkaas ayayna kulmeen maantana kuma jiraan. arinta kale ee shakiga faraha badan keenaysa ayaa waxay ka mid tahay iskhilaafka ku imaanaya quraanka dhaxdiisa waxaa ku jiro aayado fara badan oo iskhilaafaya oo iska hor imaanaya wadaadadii waxay ku fasiraan waa waayeen fikirka kaliya ay keeneen baa waxay tahay inuu jiro wax la yiraahdo mansuukh iyo nisaakh wax la yiraahdo oo ah in aayad ba aayada ka dambaysa ay tirayso tii hore ay nasakhayso marka Ilaahay halkaas gaf weyn ayaa loo geystay Ilaaha aadka u awood badan leh ee adduunka aragtay samaystay ee xidigaha aragtay samaystay ayaa wuxuu garan waayay wax dadka u wanaagsan iyo wax soo socda markaasuu hadal uu hadda yiri ayuu hadana burinayaa hadhowdii maxaa yeelay wuxuu ogaaday wax kale oo ka fiican marka waa gaf loo geystay baan u arkaa aniga Ilaahay iyo awoodiisa. aayadan xadiiskan wuxuu leeyahay Umar ayaa ka tagay aayado fara badan markii la qoraayo quraanka waxaa soo wariyay Ibn Abbas wuxuu leeyahay Umar baa yiri Ubayd waa ninka inoogu xifdiga badan quraanka wax badan oo quraanka ah oo uu lahaa ayaan ka tagnay oo aan la qorin Ubaydna wuxuu oran jiray Ilaahay ayaan ku dhaartay aniga nabiga afkiisa ka maqlay ee hal qoro macna ninkan oo ah nin aad xaafid quraan ah aayada dhan uu rabay in la geliyo ayaa laga diiday oo leeyahay isagana uu dhaaranay ana maqlay Iblis hal qoro isoo haya ayaa laga tagay aayadihiisa. Okay sida muslimka ay noo sheegayaan Umar markii uu Usmaan markii uu dhameystiray quraankii wuxuu u diray koobiyo magaalooyinkii waaweynaa ayuu u diray marka muslimku hadii jeer waxay ku leeyihiin koobiyadii ilaa hadda way yaalaan oo waxa kamid ah koobiga tubqa Turkiga yaala mid Masar yaala mid Uzbekistan yaala ay ku leeyihiin macnaha laakiin kulligood markii la baaray oo la tijaabiyay wax Umar u dhow ma aha kii ugu sokeeyay waxa la qoray qarnigii
qarnigii 9aad qarnigii 8aad boqorkii la oran jiray Malik ayaa qoray buugaagtaas macnaha markii la carbon dating lagu sameeyay wax xilligii Cusmaan ahaa oo qoran ma jiro waa wax gadaal laga sameeyay isla buugtaas markii dib loo fiiriyo iyadana waxa ka muuqda qaladaad fara badan iyo isbeddello fara badan oo lagu sameeyay hadii aad fiiriso kitaabkan hoostiisa waxa ku qoran far kale oo la tirtiray laakiin markii la saaray technology-ga casriga ah iyo iftiinka markii la saaro waxa soo baxaya quraan hoosta ku qoran oo ka duwan kan korka ku qoran marka taas waxay ku tusinaysaa in quraanku isbeddello fara badan ay ku imaadeen macnaha kii hore iyo kan inaysan isku mid ahayn ayaad halkaa ka garanaysaa fashilka kale soo baxay ayaa wuxuu yahay 1972 ayaa waxa la qodayay masaajid caan ah oo ku yaalo Sanca Yemen masaajidkaas markii la qodayay dhulka waxa laga helay kitaabo dhan oo la aasay oo gudaha ku jiray oo la qarinayay kitaabadii markii la soo saaray ee la baaray waxay noqdeen kitaabo aad iyo aad qadiim u ah markii la saaray technology-ga casriga ee elayska markii la saaray waxa soo baxay far kale oo hoosta ku duugan oo ka duwan kan ka duwan markii quraankan iyo quraanka maanta jira la isbarbar dhigayna farqi weyn baa u dhaxeeya waxyaalo fara badan suurado dhan baa kala duwan yihiin aayado dhan bay kala duwan yihiin macnooyin fara badan baa kala duwan marka taasina waxay keentay fashir badan haddana waxaa jira barnaamij ku saabsan sidii arintaas loo fasiri lahaa oo kitaab dhan looga soo saari lahaa kitaabkan qofkii raba inuu arkana wuxuu yaalaa Jarmalka ayuu yaalaa magaalada Berlin waa tagi kartaa kitaabkaaga waad qaadan kartaa waa isbarbar dhigi kartaa waxaad arkaysaa kan iyo kan maanta aan haysano inuu kala duwan yihiin fashilka kale ee soo baxay ayaa waxay tahay kitaabo kale oo laga helay sida kitaabka Birmingham laga helay oo kale kitaabkan wuxuu ahaa book bari hore la keenay museumka markii la baarayna xilliga la qoray fartaas waxa loo yaqaan carbon dating-ka farta xilliga la qoray buugaas xilligii macnaha lagu qoray markii la baarayna taariikhdii waxay noqotay 568 bay noqotay macnaha waa xilligii uusan nabigu dhalanin ka hor nabigu wuxuu dhashay 570kii siday noo sheegeen laakiin waaba ka horeeyayba markii la saaray afarta laboratory ee adduunka ugu waaweyn kan Lyon ku yaala kan Oxford Zurich iyo Kiel kulligood waxay soo wada saareen in kitaabkani uu ka dafac weyn yahay xilligii quraanka la qoray ama xilligii quraanka uu soo degay haddaba maxay tahay marka gunaanadka iyo waxa aan ka faahnay arintaas gunaanadka aan ka faahnay arintaas ayaa waxay tahay macnaha sida ay sheeganayaan muslimiintu in quraankan uu yahay wax la xifdiyay oo looxul maxfuudka lagu qoray oo macnaha quraanka aayado badan baa sheegaya inna nahnu nazzalna wa inna lahu lahaafidun anaga soo dejisanay anagaana xifdisanayna ayaa lagu leeyahay in hadalladaasi ay beenoobeen maxaa yeelay waxaa soo baxay aayado badan iyo suurado badan oo ka maqan oo qaarkood raggii xifdisanaa dhinteen qaarkood riyo cuneen qaarkood laga tegay macnaha yaa soo baxay taasina waxay na tusinaysaa koow in arintii ahayd in quraanka la xifdiyay oo ilaahay ilaashanayo ay been tahay wax mataqaanaa la ilaaliyay haba yaraatee ma jirto ilaahayna hadda ka hor wuu sameeyay markii koowaad uu khaladkan sameeyay ma aha bible-ka xataa markii uu soo dajiyay wuxuu u ogolaaday dadka inay farafareeyaan oo bedelaan oo ay badbedelaan ayuu u ogolaaday markii uu horeysay oo khaladkan ilaahay sameeyay ma aha khaladkanna wuu sameeyay hadalkiisii baa isburinaya arinta labaad ee soo baxaysa waxay tahay in quraanku uusan ahayn hal book oo qoran oo hal mar la qoray inuusan ahayn inuu yahay wax
dad badan qoreen oo marar badan isbedelo badan ku yimid taasina waxaan ka arki karnaa buugaagta quraanka aan hayno maanta markii la fiiriyo buugaagtii waxaa hoosta ku qoran fara kala duwan isbedelo badan suurado badan oo ka maqan suurado badan oo lagu daraayo waxyaalo badan oo laga jaraayo taasina waxay ku tusinaysaa in waxani uusan ahayn hal buug arinta saddexaad waxay tahay hadalkii ahaa Cumar uu sheegayay uu lahaa hal koobi baan sameynay koobi walbana waxaan u dirnay magaalooyinka islaamka si quraanka koobiyada kaas hadii jeer tixraax looga dhigto arintaasan iyadana been bay noqotay ma hayno maanta hal koobi oo kamid ah quraankii uu qoray Uthman waxaa kaloo noo soo baxay in suurado iyo aayado badan ay lumeen qaar riicuneen qaar dadkii xifdisanaa oo ilaahay dilay qaarkood laga tagay taasna iyadana macnaha way noo soo baxday waa fashil kale oo isla buugtoodii ku taala weeyaan arinta shalaad aan ka fahanay arinkan ayaa wuxuu yahay in quraanku uusan ahayn wax ku soo degay nabi maxamed inuusan ahayn in ay jireen kitaabo iyo buugaag qoran oo sida quraanka oo kala ah oo sheekooyin gabayo qisooyin ku jireen oo nabiga intuusan dhalanin ka hor xataa yaalay oo la qori jiray waxaa kamid ahaa oo kale gabayadii Qays oo kale xataa kacbada xataa yaali jiray kacbada inay yaali jireen baa xataa taariikhda oo sheegaysa waxaa kamid ah suuradan oo kale iqtarabat as-saa'ata wanshaqa al-qamar suuradaas oo dhan waxay ahayd gabayii Qays ayuu ahaa marka ma aha quraanku sida ay anaga hadda noolo ku dhigay in loox maxfuudka uu ka soo degay nabi maxamed jibriil keenay nabi maxamed lagu akhriyay kadibna la qoray sidaas aan ku haysano arintaasi waa been cad weeyaan marka sidaas darteed quraanku ma noqon karo hadal ilaahay sida cad waxa weeyaan quraanku waa hadallo badan waa sheekooyin waa gobayo waa oraahyo fara badan oo waqtiyo fara badan oo ilaa 500 600 700 sano gaaraya la qoraayay oo la isku geengeynayay oo marba la bedelayay oo marba laga tirtiraay wax lagu daraayay la hagaajinayay kan maanta aan haysanana waxa cad in 924 qaahiro markaas ay jireen in ka badan 30 quraan oo kala duwan baa jiray oo la isku dagaalayay oo la isku dilayay kana saxa kadib ayay go'aansadeen in intii kale dhan la gubo oo webiga Nile lagu tuuro kana laga soo saaro kan maanta aan haysan ayaa Sacuudiga la geeyay kaasa laga daabacay marka kitaabkan maanta xabsiga aad aragto waa midkii 924 la daabacay ee la isku raacay iyadoo saas tahay ayaa wali waxaa jiro wadamo fara badan oo kitaabo kala haysta oo ka duwan keena kitaab waxa la jira la yiraahdo warsh la yiraahdo jiro keena waa xabs warsh mid la yiraahdo jiro wadamada hadda Tunisia iyo Morocco iyo wadamadaas dhan laga isticmaalo oo ka duwan xarfo badan suurado badan aayado fara badan ay ka duwan yihiin ka maanta aan haysano dad baa maanta akhriya oo keena u arka wax baadil ah oo la badbadalay u arka wayna cadahay runtii xabsigaan haysano isbedelo badan baa ku yimid waxyaalo badan baa lagu dardaray waxyaalo badan baa laga jaray marka sidaas darteed quraanku ma noqon karo hadalka ilaahay marka cadayntii kaliya ay muslimku haysteen ee ahaa quraanku waa wax mucjiso ah halka maxaa kaaga cad ayaga laftirkoodii buugtoodii ay dhahayeen waa saxiix ayay isku buriyeen waxaana kaaga cad in hadalka quraanku uusan ahayn hadal ilaahay waa maasintiin walaal بالعلم والعقل نستعين وليحيى الإلحاد العظيم العلم وكذب المتدينون